بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وزيرك وزارة القاشاندقة جنرال عبد القادر شاعل الديني مفتي بلارن وهجامين هيو هو يسوجر السياسيين تي وحجرتك أقوياك odayaashii dhaqanka iyo saraakiisha qaranka waxaan idin leenahay soo dhawaada marka hore ku soo dhawaada magaalada madaxda ku meel gaarka ah ee dawladda Jubbaland magaalada Kismaayo waxa sharaf noo ah anagu ku hadlayna magaca xukuumadda midka baarlamaanka iyo kan dadweynaha reer Jubbaland aan ku soo dhaweyno garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo maanta oo inoo tahay maalin aad iyo aad farxad u leh soo dhaweyntiina aan soo dhaweynayno oo muhiimad aad iyo aad u weyn u leh Jubbaland maxaa wacay waxaan isleenahay walaalahayaga aan ku kala maqnaan siyaasadda iyo wada dhisidda Jubbaland oo noo yimid farxad ka weyn oo maanta aan helayn malahan reer Jubbaland meel kastoo joogaan waa maalin taariikhi ah ama taariikhda galaysay u tahay maxaa yeelay Soomaalidu ma kala maaranto meel kastoo joogto haddana hadday isu yimaadeen dadkii reer Jubbaland ahaa oo u yimaadeen inay maxaa la yiraahdaa wax wada qabsadaan oo ay mataqaanaa Soomaalidu waxay tiraahdaa aan wada hadalna waan heshiinay ay ku heshiiyaan dhulkooda Jubbaland reer Jubbaland waxay u tahay maalin taariikhi ah waxa kale oo la yiraahdaa ma rabtaa waa ku rabaa kala mareysataan shirib baa lagu qaadi jiray ma rabtaa waa ku rabaa kala mareysataan waxaan filayaa maanta waa maalinta shiribkii qolada reer xamre qaadi jireen oo kala weeye waa isu nimid guul bayna ku dhamaan doontaa sharaf bayna ku dhamaan doontaa mudane wasiir adiga waftigaaga haddaan wax yar idin soo hormariyo waxa halkan bishii 20keedii ka furmay shir wada tashi ah oo mataqaanaa sidii loogu talagalay ugu fiicneed ku socday wafuud ka horeysay oo ka soo jeed siyaasiyiinta gobolada Jubbooyin ka soo jeeda qayb kamid ahna hore u yimaadeen adinkuna waa idin sugaynay shirkina meel fiican buu marahayaa waxaana filahayaa qayb libaax inaad ka qaadan doontaan midnimada iyo maxaa la yiraahdaa dib u dhiska iyo kalsoonida reer Jubbaland meel kastoo joogaan dal hadii joogaan dibadda joogaan waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh aad iyo aad baad ugu diirsan doontaan aad baan idin soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada mudane wasiir aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin marka ugu horeysa waxaan jeclahay halkan in ilaahay weyn oo waaxid ah ugu mahad celino oo halkan maanta nabad lagu keenay waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Jubbaland madaxdeeda oo halkan si diiran noogu soo dhaweeyay aad iyo aad baan u mahadsantiin ayadoon madaxii shacabka loo kala harin midaasna waxayna tusaysaa kalsooni bay nagu beeraysaa iyo niyad sami ayay nagu beeraysaa waxaan rabaa halkan anoo ka wakiila dawladda dhexe waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo salaan madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ay reer Jubbaland u soo gudbiyeen salaan diran oo muxuu ahaato ay ku muxuu ahaa dhiirigelinayaan shaqada iyo hawsha iyo qarannimada iyo nabadgelyada dalka aad u haysaan reer Jubbaland hadaateena qayb ka tihiin jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in hore loo sii mariyo wax weyn laga qabto ama ha noqoto xaq siyaasadeed ama ha noqoto xaq ammaan waxaan kale oo rabaa halkan runtii aniga wafdigayguba si aad ogsoon tihiin dawladda dhexe ee federaalka waxay go'aansatay inay mar kastaba ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama mas'uul kale ha noqotee inay dadkooda iyo shacabkooda la wadaagaan dareenka ay qabaan oo ah xaq nabadgelyo iyo xaq siyaasadeed iyo xaq horumarinba saas darteed ayaanu halkan u nimid inaanu ka qayb qaadano xaq siyaasadeed xaq nabadgelyo iyo xaq kaleeto muxuu ahaato ku saabsan horumarintaba waxa runtii wafdigayaga iyo anigaba waxaan ku nimid halkan si kalsooniya waxaan rajaynaynaa sida kalsoonida oo aad noogu soo dhaweyseen inaad aakhirkana si kalsoonina halkan aad nagu amba bixin doontaan annagoo kulligeen wada faraxsan waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in loo baahan yahay
fikradaha ama siyaasadaha hadday mararka qaarkood ku kala gedisan yihiin haddana inaynan marna ku kala tegaynin ay isugu yimaadaan ay ku dadaalaan kala duwanaanshahooda xagga siyaasadeed ama aragtida xagga siyaasadeed meesha laga qabanayo inay hal meel ay wada dhigaan sababta oo ah maanta waqtigan la joogo haddii aan la muujin midnimo iyo wadajir iyo dib u dhis qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed waxaa ku imaanaysa dibdhac sababta oo ah waxaa jirta dad raba inay burburiyaan qarannimada Soomaaliyeed guud ahaan oo ay mar kastaba saad ogsoontii maalmihii ayaamihii la soo dhaafay ama bilihii la soo dhaafay waxaa la beegsanayay shacabka Soomaaliyeed ayay beegsanayeen dadka nabadiidka ah halkaasna waxaad ka arkaysaan waxay u turahayaan ama qofay u turahayaan midna inaysan jirin ama caruur ha noqoto hooyo mataqaana ilmo nuujinaysa ha noqoto ilmo xambaarsan ha noqoto oday ha noqoto wax businessyaalkooda iyo ganacsigooda ha noqoto waxay hambaynayaan marnaba aysan jirin taasooba haddii aan u ogolaano inay saas ku sii wadaan in shacbiga Soomaaliyeedba laga yaabo inayba ka tirtiraan meesha ayagoo u adeegaya dana gaara iyo fikrooyin gaara oo meel ay ku dhamaanayso aysan jirin iyo ujeeddo ay leedahay saas daraadeed waxaan leenahay waxaan u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto ama dibad ha joogto ama gudaha ha joogtee inay u midoobaan dadkaas aan waxba hanbaynayn inay u midoobaan fikradooda muxuu ahaa xoogooda iyo xoolahoodaba inay u horaan dalkooda iyo qarankooda inay u horaan baan u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan gabagabadii waxaan leeyahay reer Jubbaland waxaanu rajaynaynaa si wada jir ah annagoo dawladda dhexe iyo waxgarad iyo siyaasiyiin halkaan maanta yimidba waxaan rajaynaynaa inaan gacan siino adinkuna aad gacan ka geysataan arrintaas sidii ay ku hirgelin lahayd aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa nimankaas waxaan ugu baaqaynaa dalkiina burburintiisa iska dhaafee dalkiina dib u dhiskiisna ka qayb gala ayaan leenahay dhalinyaradaas la qalday السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبا ومازنتين وحيلتها يناد وحيلتها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحانو مهد علينا أنا أقوها الله هيا مقع صاحب بضي ووفدقا داد مسؤولين تكلا دوان يو ددوينها مقالة كسمان يو قايبيه سكلا دوان نقو سولوهي garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo arintaas waa ka mahad celinaynaa annaga iyo koox naga soo horeysay iyo qolo naga daba imaan doontaba oo isku jira madax iyo xildhibaano iyo dad aqoon-yahano iyo odayaal waxaanu u nimid magaalada Kismaayo sidii madaxweyne ku-xigeenku sheegay hadalkiisu wuxuu ahaa aan wada hadallo waan heshiino annagu waxaanu nimid khilaaf jira oo ka dhex jira beesha iyo maamulka Jubba u dhaxeeya in laga wada hadlo oo khilaafkaas xal loo helo arrintaas aan u nimid waxaan rajaynaynaa inaanu gidigano arrinta maskax furan ku qaabilo waxaan rajaynaynaa arrintan xalkeedu inuu noqdo wado cusub oo loo jeexay dadka gobolada Jubba ku nool ee maamulka Jubba Jubbaland hoos yimaada arrintaas waxa weeye kala duwanaanshada dadka bini'aadanka ah kala duwan yahay colaad maaha kala duwanaanshaduna waxay dhashaa qurux haddii si fiican loo adeegsado laakiin haddii colaad loo adeegsado bay waxay noqotaa wax xun oo dib u dhac keena khilaafka horumar buu leeyahay korontada aad aragteen waa khilaaf bay ka soo dhex baxday haddii khilaafkii la maareeyana nal buu dhalahayaa haddii aan la maareeyna dab buu keenayaa marka waxaa weeye waxaan rajaynayaa inaanu arrintaan u nimid aanu caqli fiican isula wada nimaano qof kastana mas'uuliyaddaas waxbuu ku leeyahay waxaan rajaynayaa inaanu u furi doono wado cusub dadka goboladan ku nool oo dagaalada sokeeyay muddada dheer soo daashadeen waa maasantiin